ku soo dhowowfaya Clinic and Dental Care, waxaa kuugu diyaar ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada maqaarka sida finanka wejiga, haaraha wejiga oo muddo kooban kaga bogsanayso, iyo sidoo kale daaweynta nabarada adigoo helaya baaritaanno iyo daawo tayo sare leh. Sidoo kale waxaa kuugu diyaar ah fayo, daaweynta cambaarta. Sidoo kale haddii aad ka seexan weyday isnidaamiska, iyana waa kuu diyaar daawadeeda. Sidoo kale haddii aad dhib ku qabtay timo daadashada, soo booqo Fayo Clinic and Dental Care. Wixii faahfaahin ah, la soo xiriir lambarka shaashadda saaran.